munaasabadan ay hadmad ballaarin isla markaasna ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland mayrka caasimadda Hargeysa iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga talada dalka ayay kulmiye ayaa hadmad munaasabad lagu soo dhaweynayo ururka xuduud iyo wadajir oo taageero u muujiyay xisbiga talada dalka ayay kulmiye munaasabadan ballaarin ugu horeyntii buu hadalka kala duwan ka soo jeediyay xubno ka tirsan ururkan cod iyo xuduud waxaanay ku dheeraadeen asbaabaha kala duwan ee kalifay in waqti hadirkan ay ku biiraan xisbiga talada dalka ayay kulmiye waxaanay yiraahdeen inagu ma laqaana cayda tacayda iyo ceeb aanu qof kulahay inaynu marmarino waxaynu ku cadaynay inagu barnaamijkeenu wax ku doonayno barnaamijkii xusbiga ee aynu Soomaaliland nolol soo bandhignay ayaynu ku cadaynay haddii ay doonayaan inay tartamaan inay barnaamijyadaas oo kala samaystaan oo ay ummadda ka dhaadhiciyaan si ay u kasbadaan ayaa loo baahnaa laakiin ay cidna lagu kasban maayo qof dheer magaalada madaxdiisa burco waxaanu u nimi caasimadda Hargeysa xusbiga kulmiye inaanu dhisno oo taageerno oo runtii aanu isgarab taagno afartii sare u dambeeya waxaan ka tirsanaa xusbiga mucaaradka wadani runtii xusbigaasu aasaaskiisii iyo bilowgiisii iyo kulan dhaqaaqeedkiisii hore ee aanu ku bilownay ee aan aasaasiyaashiisa kaga midkaa waxa bedelay oo dariiqii guusha ka leexiyey xubno muraada ujeedo badana oo ka soo guuray amba nagaga yimi xusbiga kulmiye oo ay ka mid ahaayeen gruubkii isbahaysiga ee runtii muddada iminka labada sano aba joogay wadani hablahaasi waa hablo igu qaaliya horta inamada waxba kamaan arkin laakiin hablahaasi waa hablihii kaadh bixintii shaqaynayay albaabada garaacayay habeen iyo dheraar soo jeeday halgamaaga ahaa maantana hablahayga waxaan ku dardaarayaa iyo inamadaba inay sida habluhu u shaqaynayeen ay u shaqeeyaan albaabada ganaacaan oo maalinta cod bixinta sidoodii ayna seexanin oo albaabka ganaacaan oona halkaa inaga baaqanin ururkan oo aan aasaasnay kana kooban dhalinyaro aqoonyahanno waayeel kana kooban dalka inta uu gobolku ka kooban yahay ka soo jeedan dhammaantood oo aan u aasaasnay isku xidhayo dhalinyarada annagoo ahayn awalba kulmiye aanu aragnay in nooga bannaan tahay boosishin inaan isku xidhno dhalinyarada dalka oo dhan gabagabadii munaasabadaasi waxaa la kala duwan ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan iyo sidoo kaleeto maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Soltelko waxayna soo dhaweeyeen taageerayaashii codkooda u muujiyay xisbiga kulmiye maanta halkan fadhiya ee xoojinaya xisbiga kulmiye waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin aasaasayaashii xubnaha cusub dhammaantiinba aad baa u wada mahadsantihiin minbaha ilaa galbeed intaas kaga timaadeen waanu ognahay aad baad u mahadsantihiin inaad dhistaan xisbiga waxaa laydinka doonayaa qof waliba aqalka ku xiga iyo dadka la jaaka inuu ogaado uu ku garaaco albaabka uu yidhaahdo codka si looga soo wada qayb galo qof waloo kaadh sitana inaad diiwaangelisaan oo uu codkiisa bixiyo waxaynu isu diyaarinaynaa ololihii oo bilaabmi doona 22-ka Oktoobar haddii Alle ka dhigo oo waa ogtihiin dalka oo dhan iyo guri walba iyo geel walba xaflada la isugu diyaarinayo ee labadaba ka socda oo xisbiga kulmiya waxaynu ognahay in xisbiga kulmiya yahay xisbiga ugu ballaaran xisbiyada qaranka oo xisbi xaakim la yahay marka taageerayaashiisa meel ay joogaan waxaa madaxda xisbiga ee kala duwan ay ka codsanayaan inay isu diyaariyaan oo u diyaar garoobaan olole ballaaran oo habaysan oo qurux badan oo taageerayaashiisa ay kaga duwan yihiin xisbiyada kale wa Khalid Bakayle Foganaro ka xorta Star TV.